kulanti habboon daa wadayaal ku soo dhowaadaha barnaamij gaara oo nuu ugu talagalay haweenka iyo markaasi tiknolojiyada. Dabcan barnaamijkan waxaa marti igu ah Juweeriye Cabdiraxmaan oo ah hablaha ku ganacsada dhanka tiknolojiyada, bejeji leh, websiteya leh. Bal markaasi waxaanu wax ka weydiin doonaa oo aanu ku falanqayn doonaa markaasi haweenka iyo tiknolojiyada iyo qaabka ay ugu ganacsadaan iyo weliba markaasi caqabadaha ka hor yimaada. Juweeriye, ku soo dhow CBA TV ugu horreyn. Samia, waan ku dhowahay adiga iyo TV-ga codka Bariga Afrikaba. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa barnaamijkan ballaadhan aad igu shaacisuntay maanta. Maasha Allah, intaanaynu hore u gelin bal barnaamijkeena iyo ka ganacsiga tiknolojiyada iyo baddeena, marka hore waa tuma Juweeriye. Aad baad Saamiya u mahadsan tahay. Magacaygu sidaad u soo sheegtay dadkaba waa Juweeriye Cabdiraxmaan Xuseen. Waxaan ahay social worker, sidoo kale waxaan ahay environmental activist, sidoo kale waxaan ahay business woman sidaad u jeedid maantaba, oo aan yacni ganacsiga online-ka aan ka ganacsado ama qaabka tiknolojiyada aan ku ganacsado. Inahaas baan ku soo koobayaa barashadayda insha allah. Ugu horrin, qaab noocee ayuu shaqeeyaa ganacsiga Juweeriye online shopping? Aad baad u mahadsantahay Saamiya. Juweeriye online business ama online-ka ganacsigayga online-ka qaab wuxuu u shaqeeyaa, qaababku u shaqeeyo waa qaabo badan. Markiis hore waa website, oo yacni waxaan iibsaday website international ah. Websitekaas iyo qaabka oo meesha uu ka yimina waxa weeyaan, waxaa fududeeyay kambani caalami ah. Maanta aan wada ogsoonahay waxa maanta yacni dadku wada fadhiyaan one place, oo yacni meel kaliyaato tiknolojiyadi baa inoo saamaxday. Soo markaa waxaan helay kambanigaas international-ka oo muddo 16 sano ah shaqaynayay, ahaana kambani designer ah oo qaybta fashion-ka sida hadda u jeedid basaamiya xagga waxa yaalla mataqaana blukatigii muraayadihii. Soo wuxuu soo design garan jiray oo ahaa largest designer ama ka ugu weyn ee waddanka Canada ka jira ee soo saara alaabada designka ee laysku qurxiyo, hadday kaba tahay, hadday saacada tahay, hadday markaas wuxuu aasaasay yacni isagoo ka faa'iideysanaya tiknolojiyada in qof kasta oo internet iyo haysta taleefan inuu ka faa'iideysan karo ganacsigan, oo uu ka mid noqon karo websaitekooda iibsan karo. Actualisan wada ogsoonahay waxa jirtaa hadda ganacsi marka la yidhaahdo ganacsiyadan caadiga ee weligeen soo jira traditionalka ah, waxaa jirtaa maanta dukaan markaad furato waxaad samaynaysaa inaad dukaankii qaabayso, design garayso, alaabtii soo iibsato, dhigto. Kaa uu ka duwan yahay Juweeriye online business. Markaan websiteka iibsaday, already waxaan furtay oo aan baswordkiisi iyo haystay akoonkiisi dukaan design garaysan, oo Juweeriye soo dhex fadhido, oo markaad gashid Juweeriye sawirkeedi ku salaamayo oo Juweeriye wejigeedi wax ku iibsanayso. Laakiin ay nooc wax kastaad u baahataa yaalin, sidaad halka arkaysoba, hadday tahay mataqaanaa wixii personal care-kii uu qofkii isku qurxinayay, hadday tahay mataqaanaa beauty-gii, hadday tahay health supplementary oo ah fountain of life oo ah gojeero dabiici, qof kasto inaga madax xanuun ma daweyso, laakiin la dhiil garaynaysa qof kasta yacni caafimaadkiisa oo waxyaaba inaka cuntadeena ka dhiman oo aanaynaan helin maadaama aynan cunto isku dheelitirin cunin, inooga caawiye, inooga ama supplementary inooga noqonaysa. Soo markaa qaabka u shaqaynaya waa qaabka websiteka, then websitekii unbaan waxaan ku xidhay pagekaygii, youtubekaygii, then saas baa maxaa mataqaanaa aan social media aniga shaqada kaliyaatan qabanaya waxa weeyaan inaan dadkii businesskaygi la wadaago, wuxuuna ka shaqaynayaa ilaa in ka badan 200 waddan. Soo waxaad isweydiinaysaa qof yacni Afrika jooga maanta, markuu qof Malaysia jooga, qof China jooga, qof Mareykanka jooga, markuu wax ka iibiyo how yacni ama dhaqaalihiisu ama yacni siday ku dhici kartaa baad yacni laga yaabaa inay isweydiinayso. Marka qaabka uu shaqeeya waxa weeyaan kambanigaas wuxuu u suurto geliyay inuu delivery free ah oo yacni meel kasta oo aad adduunka uu qofkii kaga sugan yahay uu gaarsiin karo. Soo aniga qaabkii qofkii markaan websitekaygi kula wadaago waad dhexgeli, wixii kaa qanciya ayaad order garaysanaysa, dalbanaysa, kambanigii bay si toosa kugu keenaya. Anigana waxay soo dhacaysa shayga qiimihii ii saarnaa ee faa'iida. Waxaa jira adiga Juweeriye ahaan dadka markaad wax ka iibiso dad kula soo xiriiraya oo ama Hargeysa gudaheeda ha joogaan ama meel ka yar fog oo Burcay iyo goboladeena dhowdhowba ha joogaan, qaab noocyaa dadka u wada xidhiidhaan oo ugu gudbisa maadaama aanay dee kuugu imanaynin meherad Juweeriye ah, laakiin qaabkaad wax ku iibinaysaa tahay qaabka online-ka?
sidee kugu soo ragashaa Samia aad baad u mahadsantahay waxa jirta laba qaybood oo weeye alaabtu qayb waa iminka qaybtana arkaysay in hortaala qaybna waa qaybta website-ki deeyi dhaxtaalo oo yaani ani weer intaas oo wadan aan gaarsiin karayo soo marka campaign-ku si toosa Soomaaliya waxa uu ma keeno meel kasto waan iga san ku sheegay wadamada led boosto wax lagu gaarsiiyo inuu gaarsiinayo laakiin Soomaaliya caqabadaha jira darteed wali ma u suurtagal inuu wax keeno soo marka aniga waxaan ku qasbanahay alaabti maadaama anigu naftarkayga markay iga hore aan business-kan bilaabayba alaabtan baan u baahday soo maadaama alaabtan u baahday inay jiraan boqolaal dad oo aniga oo kale oo sidaan alaabtan ugu baahnaa tayadeeda u baahan oo ka faa'iideysan karaa saad sheegtay gobolladeena iyo wadankeena jooga soo kuwaas oo kale waxaan sameeyay aniga alaabti dalbada way ii timaada hargeysa kasoo degtaa marka hore Kenya iga soo degtaa Kenya diyaarad bay soo qaaday hargeysa ii keenta alaabti markii hargeysa ii ku timaado qofkii markaa social media-hayga ku arka ee ila soo xidhiidhay doonay alaabti inuu dalbado just wixii uu doonayo buu markaa ii sheega waxaan u saaraa baabuurti yani waxyaabaha inaka kala baxa wadamadeena kala baxa haduu qofka hargeysa joogo dhaweeyaan u saaraa aad iyo aad soo taasina saasay igu fududaato aanay ka jawaar yahaan ma ganacsigan dhanka online-ka unbaad ku shaqaysaa mise waxaa jira qaabab kale ama shaqooyin kale oo aad ka shaqayso aad baad ma sadaa saamiyay waxaa jira shaqo aanu hadda jawaar yahaan waxaan shaqeeyaa full time markaan business-kan bilaabay horta maan shaqadaydii horena waan ka soo dhaadhacay shaqo kale ma hayn laakiin hadda waxaan shaqeeyaa full time soo kale to waxaan ka shaqeeyaa waajibaadkii saarnaa maadaama aan ahaa arday graduate gareeyay oo kulliyadda arrimaha bulshada bartay waajibaadkii xagga bulshada iga saaraa oo waqtigayga badh aan ka siiyaa iyadana arrimihii bulshada kamaan dhexbixin oo waan ka shaqeeyaa sidoo kale to waxaan wataa business-kaygii online-ka soo iyaduna waa halkaas waa labadiiba waan ku isku wadaa waxaa tahay qof haweena markaas haweenkana waxaa jira hawlo badan oo dhanka guriga looga baahan yahay waxaad ii sheegtay inaad qabato oo aad ku ganacsato online-ka sidoo kalena full time aad shaqeyso sidee baad isugu yar maareysaa waqtigaasi horta saamiyay qofka bini'aadanka ahi horta wuxuu ilaahay ina siiyey awoodo kala duwan oo xagga dadka marka loo eego dadka qaarkeen aanaynan ogeyn oo maaynan ka faa'iideysan horta walida maama ma ihi oo caruur iyo wax mashquuliya ma jiraan laakiin waxaan manage gareeyaa hadda ganacsigan iyo waxaan ka dhexeeyaa in shaqadayda caadiga full time-ka so waxa kaliya taan qabtaa waxa weeyaan shaqada business-kaygan online-ka ahi wax igama qaato waqti ah haddaan doono intaan sii socdaan shaqadaydi ku sii socdo 30 minute-kan sii socdo ayaan soo posti gareeyaa ayaan cidan doonaya linkigayga la wadaagaa soo kale shaqadaydi caadiga ahayd waqtigayga caadiga ahaa baan qabsadaa waxa kaliya taan waxa muhiimaddu ay tahay inaan time management yeesho oo aan waqtigaygii manage gareeyo wasikan walba halku bixilaa waxa laga yaabaa waqtiyada qaar inay dhalinyarta ama dadkeena ay kaga baxaan social media iyagoo qof dad wax daawanaya soo haddoo kale waxyaabaa aadka inoogu badan tiktok oo kale dadka waxaa arkaysaa oranaya waqtigan iskaga luminaya soo taasoo kale si aan u dhicin hadda anigoo kale waxaa booskii iigu jira inaan waqtigayga ku lumiyo markaad waqti ii soo baxo inaan business-kayga galiyo oo aan ahay tiknoolajiyadii qof ku dhex jira facebook-ki ku dhex jira youtube-ki ku dhex jira yacni place kasta oo meeshii lagu ganacsan karo ku dhex jira oo wixii ka qabsanaya markaad si u eegtidna waxaad oranaysaa waxaan waxaa loo sameeyey in wax lagu qabsado in yacni laga faa'iideysto oo qofku wax midhadhala ku qabsado tusaale ahaan ganacsigan oo kale haweenka caqabada intee in leeg ayay kala kulmaan dhanka ganacsiga online-ka adiga jawaari ahaan weliba naftaada dad ka soo qaado caqabada intee leeg baa ku xeeran ka ganacsiga online-ka saamiyay marka la eego horta ganacsiga online-ka aniga hadda before intan ka hor aan yacni business-kan bilaabay online hore kumaan jirin intaan ku jirayna alxamdulillah yacni wax oo aan idhaahdan maanta sheega dadka la wadaago idhaahdo yacni caqabada noocaas ah ayaa igu soo biirtay ama aan kala kulmay ma jirto laakiin waxaa jirta marka la eego business-yada oo waayo qaabka loo diyaariyay business-kan baa waxay tahayba inuu yacni si smooth oo qofkii xataa waxa la siinayaa waxa ku dhex jira tareerina ku dhex jira waxa kale ku dhex jira support oo waxa la siinayaa qofkii masaa ilmu yar markuu dhasho waa adiga arkay ilaa uu ka socdo waa gacanta lahayn wala barbaarinaya saasoo kale wuxuu leeyahay 5 support shan qof oo ku hareere taagan oo wax kasta kugu adkaada kaa caawinaya soo marka taasa ii sahashay inaan si smooth ama si fudud aan waxayga usii wato laakiin marka loo eego business-yada kale markaan arko hadda asxaabtaydoo kale igu xeeran
oo wax iyaguna ku dalbado online-ka dibka jirta waxa weeyaan inuu wixii ay dalbadeen wax ka duwan oo kale in loo keeno soo kale inay dhici karto inuu qofkii meeshii wax ka dalbanay ay meel fake tahay taasna waa wax dhici kara laakiin aniga anagoo kale hadda kan business-gan ama Oblos Global qaabka u diyaarisay company baan agreement wada galay inaan website-ka one year baan ku ganacsan karaa hadda one year ka doonay inaan sii wato wan lacag baan sidaad aragtay website-dada lacag baa la dhigaa marka ama organization aad ahow ama waxaa lacag baa website-ka la dhigaa soo saa soo kale waa website-kiisaas u design gareysan yahay meeshaad wax ka iibsatay marka waa meel caalamiya oo yacni sharci iyo shuruuc iyo kala dambeyn leh tusaale ahaan xabada shampooga hadan sidiis u dalbado wax ka duwan ima imanayaan shampoogaygu baa imanaya dawad cadiga hadan dalbado iyadii un baa imanaysa marka qaabkaas baa igu sahlay inuu yacni wixii wax legal yahay oo sharciyeysan oo wadan sharci leh ka jira waayo wadanka Canada waa wadan aad oo adag yihiin shuruucdeedu alaabtuna dhamaan ay yihiin wax soo maray wasaaradda iyo process-koodi soo saasa taasna aniga ahaan ii fudaydisay laakiin way jiraan waxyaabo somehow dadkii ku dhici kara dhanka kale waxaan dooga warantaa bil fursadaha ganacsi ee uu haweenka u leeyahay ka ganacsiga online-ku horta saamiyay waxaan ku oran karaa ganacsiga online-ka ahi waqtigiisa buu joogaa marka kuleey waqtigiisa buu joogaa maanta seen wada ogsoonahay bulshadeena inta u badan waxa shaqeeya waa maamooyin you know suuqa hadda marka tagto waxaad arkaysaa hooyo xabuub iibinaysa waxaad arkaysaa hooyo dukaan haysata macnihi iyo hooyooyinkaas maalin bay ahaayeen dhalinyar laakiin fursadan ma haysan soo maanta weliba haween ahaan haweenka maanta jooga ganacsiga online-ka ahi wuxuu u yahay fursad iyo waqtigoodii oo ay la soo gaadheen marka kuleey fursad gabadh kasta iyo maama yacni marka dhalinyar ahaan weliba dumarka yaryar la eegayo waxay wada isticmaalaan platform-yo kala duwan soo marka ka waran platform-ki intaad iska soo dhex gasho aad daawan lahayd qof wuxuu soo dhigay ama lay garan lahayd ama sheer garan lahayd haddaad adigu meheradaadii ku sheer garayso 30 minute ka ama 50 minute ka maalintii kaaga baxa social media uu noqdo mid aad lacag ka sameeyayso soo waxaan oran karaa waxa ku jirta yacni fursad aad u ballaaran markaan eego hadda intaan ku jiray imagine hal habeen qof sameyn kara hadda gadaaladan yar ama sharuubadan yar oo kaleeto haddaad online ahaan aan ku iibiyo oo aan habeen intaan saaf fadhiisto aan sameeyo aan sameeyo aan macbil la kala duwan aan la wadaago waxaa dhici karta in xabadaas $20 bay saaran tahay shan midho ka mid haddaan iibiyo oo 15 minute aan $100 ku sameeyo waa lacag aad u weyn soo taasina waxa weeyaan wax aad oranayso maanta tiknoolajiyada inoo saamaxday soo kale online-kan yacni maanta meel kasta waxaa igi gaadhayaan ayaa u saamaxay kanina waaba fursad kale oo qofkii in $200 wadanin ka badan ka ganacsan karo maxay ku kala duwan yihiin waxaa jira hablo badan oo iyaga laftooda ku ganacsado bejijle dhanka bejijka websiteka iyo bejku muxuu yahay farqiga u dhexeeya saamiyay isa kuu sheegay ba horta websiteyaasha waxaa loo isticmaalaa waxyaaba kala duwan baa loo isticmaalaa lakiin websitekan saan kuu sheegay waxa weeyaan dukaan la design gareeyay markaan maanta doonaya hadda bejkayga markaan wax doonaya inaan soo dhigo jewelry online business markaan doonaya inaan wax soo dhigo waa inaan waqti geliyaa waa inaan wixii design gareeyaa waa inaan maxay hadda dawada ama shampooga haddaan soo dhigayo magacii ku qoraa wax kasta ee loogadaydii saaraa waxaasoo dhan sameeya dan aan soo basti gareeyaa laakiin websiteku wuxuu kaga duwan yahay already waa dukaan la ii diyaariyeyba websiteku waxaa lagu design garaa stockholba wixii ayaa ku jira soo marka waxaa lagu design gareeyay alaabadan oo fashion-kii le isqurxintii le maxaa le daryeelkii le soo waxay ka duwan tahay soo kale waxay kaga duwan tahay websiteka bejkaygu keliya waxaan tusi karaa inta anigu yacni ama dee u gaadhsiisan yahay ama inta isoo falow gareysa ama markaan lacaga dar ku shubo kale meeshaan ku xidho ayaan tusi karaa laakiin websitekayga waxaan la wadaagayaa cid kasta oo aan yacni anigu maanta target garaysto ayaan la wadaagayaa soo kale waxaan wax kaga iibin karayaa in ka badan $200 wadan soo markaa maanta waxyaabaha layaabka waxa ka mid a markaan maanta qof jooga maraykanka aan u diro websitekaygii wuu gelayaa dan sida ada Alibaba ama Amazon oo kale hadduu qofkaasi yahay qof online-ka wax ku dalbada wuu iga dalbanayaa alaabadii simply laakiin bejkayga kamu dalban kareen oo de bejkayga aniga ana alaabti layga soo doonto oo aan meel ku kaydiyo marka alaabti bay noqonaysaa laakiin isagu macal store buu ii yahay oo meesha kaydkiina uu ii yahay wuxuuna ii yahay
wax meeshii lagu deliver gareen karayo oo company ba role ka qaatay delivery ga oo isaga meel kasto oo postale deliver gareenaya waa tahay ee haweenka jooga inta badan gudaha wadanka ma aha qaar shaqeeya iyagoo wali ba jira hablo badan oo wax bartay oo tacliin leh oo dhan kasta wax ka bartay dilay dibad maxay tahay caqabada hortaagan in ay shaqeeyaan oo ay markaas shaqo tagaan walahi saamiyay waxa horta caqabadu mid waa hal caqabad uun baan u maleynayaa inay kaga duwan yihiin hablo caqabadaha jira ee shaqo la'aanta waxa iska jira caqabado fara badan oo yacni shaqo la'aantu maanta dhalinyarteena iyo dadkeena ay ku sababto laakiin haweenka marka loo eego waxa sii yara jirta mid gaaba oo marka laga yimaado aqoontii marka laga yimaado yacni qaraabo kiilka jira maanta qofkii la odhanayo qabiil ahaan baa lagu shaqo geynaya waxaas oo dhan marka laga yimaado waxa jirta iyaga mid maanta haddaad booskii codsato oo lagu odhanayo kale booskan haddaad doonto adiga ma qaban karaysid waxa weeyaan inuu booskan ninba ku haboona yacni oo halkaa ooybad shaqadii ugu hadho because of dumarnimo oo laydhado qof lagaaga masuugo waleeda booskan waa boos weyn heblaayo ma qaban karto taas tuwa kale waxyaabaha kale waxay kala sameyn yihiin shaqo la'aanta iyo dhibaatada iska jirta iyo weyga aanay u diyaarsanha yacni manhajta iyo waxbarashadeena inta badan habluhu waxaa jira hablo badan oo iyagoo waxbartay markaasi shaqayn karaya marka ay inanimadii ka baxaan ee ay xaas noqdaan waxaa jirta hablo iyagu faraha ka qaada shaqooyinka dhankeebuu culaysku kaga iman karaabaad isleedahay ka jaweerayaal ma iyaga naftooda aaminsan gabadha haddii la guursado oy guri yeelato inaanay shaqaynin mise meelo kale oo cidhiiri kaga yimaada baa jira hablaha walaahi hor saamiyay marka loo eego dumarka ilaahay yacni karti fara badan bayn leenahay waxyaaba badanna waynu qabanaa ma aaminsan anigu inanta maanta hadday guri gasho shaqadeedii way joojin kartaa laakiin badanaa waynu aragnaa oo yacni waxaa jirta dad badan oo joojiya shaqadii taasi laba midun bay noqonaysaayo qofkaasi inuu xaggi ubadkiisa uu baqdin ka gasho sir ubadkii baa kaa dayacmaya iyo inuu qofkani uu ka cahatisay waxa kan soo laakiin marka laga yimaado cahatiskiisa ma jirto caqabad tuuso oo qofkii inta ka hortimaado uu shaqadiisi u joojin kartaa soo badanaa iminka hableheen waxay u dhisan garaysan yihiin inay iyagu ka caajisaan oo irahdaan maadaama aan gabadhahay guriga joogo lay biilinayo ma sii wadi kara shaqadii oo ay shaqadoodii saa ku joojiyaan laakiin kartideeda hadday isticmaalayso way qaban kartaa more than intaas bay sii wadi kartaa ay qaban kartaa su-aasha haddii aan ku weydiiyo waxaa jirta hablaha in berigii hore ay sheegaan inta badan in ceeb loo yaqaanayba inantu inay baxdo oo ay soo shaqayso oo shaqo ay tagto iminka waxaa jira hablo badanna oo shaqeeya markaasi hablaha waxaa jirta caqabado badan oo ka hor yimaado oo ku xeeran maxaad isleedahay iminka waqtigan iyo waqtigii hore farqiga u dhexeeya ma isbeddel ka yimi waxyaabo badan ayaa isbedelay oo maanta waqti xagga waaqaca bulshada marka la eego saamiyay wuu isbedelay oo waxaa laga yaabaa maanta adigoo saamiyo tvgan ka shaqeeya inaanad inta ka hor ama 10 years aba nidhaano ka hor ay kugu yar adkaan lahayd ama aanad heer maanta markaad loo eego xaggii aqoon ahaan hablo way diyaarsan yihiin oo maanta inagaa goobaha waxbarashada kaga badan inamada soo kale goobaha shaqada hablihii way joogaan soo waxaan odhan lahaa waxaa jira somehow inay weli dad jiraan aaminsan inay wax ku adag yihiin ama inay hadday inantii boos shaqo oo weyn qabato ku adkaanayso soo taana waxaan odhan lahaa ha laga soo gudbo oo yacni ha loo soo baxo maanta maadaama aanu qofkii aynu noqonay dad xaggii aqoon ahaan diyaarsan dad wax kasta oo nin qaban karo yacni qaban kara maanta markaad barnaamij uu inaan soo diyaarin karay aadna aad soo diyaarinaysid saamiyey wax yacni farqi oo saas weyna oo caqabadoo kaaga imanayaan aanu jirinin waxaa weeyaan inaad platformkaas ay hablihii ay iyagu markaa isbaraarujiyaan ay kusii socdaan soo ma miishan garayn karayo waxyaaba saas usii weyn oo maanta yacni fursadda aynu maanta haysano ma jirto yacni wax kale oo maanta looga sii dhigo xagga markaad eegayso tiknolojiyadda markaad eegayso mataqaanaa aqoonta markaad eegayso bulshadii waaqiceediyo isbedelay oo maanta la odhanayo
ما لا قال لك شو دوينا يابا يعني شقلاين دمر هيس اما شقوين قصر سريه اي هبل حياه ان انت بدن هوينك وهي عبش كموجيان marka ay shaqo doontaan ee ay meel u shaqo doontaan in lagu yiraahdo shaqooyinkan ma baqan kartid sidaad hore uga dhawaajisayna waa wax xaqiiqo jira adiga juweeri ahaan ma kulan kulantay samiyay kiiskaas wuu jiraa laakiin waa waxyaabaha aan u dooneyno maanta inaynu ka taxallusno maadaama waaqicii hore laga soo gudbay waxyaabo badan oo barriere oo yaani waxyaabo badan oo adag oo in hor yaalay aan ka soo baxnay waa waxyaabo aynu maanta ka gudbi karno waana jirtaa oo aniga jiri ahaan waxa jirtay boss hadda kor la soo xayisiyay company baa soo xayisiyay soo marka wuxuu ahaa laba boss baa soo xayisiyay boss wuxuu ahaa secretary ama qof xafiiska u fadhiista boss wuxuu ahaa manager oo ina business kan uu qof manage kareeyo staw meesh kuma qornay wax shuruuda oo la leeyahay qofkaas cida noocaas ayaa soo codsan karta macnaha nin iyo dumar rag iyo dumar looma kala saarin cida soo codsanaysa booska looma kala saarin laakiin anigu markan xafiiska geeyay inaan ba xafiiska fadhiyay CV-gayga wixii igu yiri walaal ma waxaad u socotaa waxaad soo codsatay su'aal bi video ah ma waxaad soo codsatay booska secretary-nimada tan waxaan ku dhimay walaalo manager-kan doonayaa soo codsada marka ninka kursiga sidan ugu fadhiyay buusaa dib ugu fadhiistay wixii igu dhimaa adiga soo codsaday haaban ku iri marka wixii igu dhii waxa loo baahan yahay nin baa loo baahan yahay waxaan ku meesha ninku ma qornay sodod dheer baan dhexmartay ninkii meesha xitaa isaga ka sareeyay buu yeeray wuxuu yiri inantan laga yaabo inaynu shaqooyin kale uga baahano oo xagga social media-hi waxyaabaha uga baahano laakiin booskan macalin hebel baaba soo xareystay soo marka adiga iyo macalin hebel oo meel jaamacad ka mid ah wax soo ka dhiga sidee baad booskan de ugu tartami kartaan marka aniga waxaan yar ku qanciyay horta inaanaydan aniga in charge gareyn ee aniga iyo macalin hebel aad noo sideysaan aan imtixaan wada galno den aad igu raabta simply taasaaba ka dhow inaad aniga maanta intaad charge gareysaan aad igu hortiga yacni aan CV-gii sida iga qaban weydaan marka waa yacni waa dad khaasa oo weli ma taqaana maskaxdoodu ama soo koobantahay ama ka fikirayaba qabaybti raga oo ninnimadii iyo raga waxa qaban kara aaminsan taasna waa wax aynu u baahanahay inaynu ka dumar ahaan aynu inaku ignore gareyno oo demaan sii joogsan oo maan odhanin maalintii booskaasi iga qabsoomay ma socon karta juweeriye maadaama oo boos kasta oo ma taqaana aad sidaanad codsato la odhan doono ma uma qalantid maan sii joogsan laakiin waxaan sameeyay inaan sii shaqo raadiskayga sii wato taasina aanay wax caqabada iga keenin aan haddan badde kambani u shaqeeyo oo aanan teetal iyo ka hayo boos layguna ma taqaana cunsuriyeyn oo farxad iyo aanu kula shaqeeyo de wanaag soo taasaynu u baahannahay inaynu ka gudubno qofkay ku dhacdaana way dhici kartaa inay ku dhacdee uu kas yacni ka ignor gareeyo maskaxdiisu siirada ka saaru yidhaahdo waxna wax dhici kara waa wax dadka qaar ku jira laakiin dadka kuma wada jiro waa tahay ugu dambeyn maxaad haweenka fariin u diri lahayd gaar ahaan haweenka ku nool gudaha wadanka ee weliba markaasi wax bartay samiyay waxaan u diri lahaa horta waxaan ku baraarujin lahaa inan kastaaba inay wax qabsan karto oo hadday shaqo tahay hadday yacni waxyaabo nafteed ay ku horumarin karto ay tahay ay qabsan karto waayo sayn ogsoonahay qof walba inta inanka lagu soo tabcay in leegba inantaba lagu soo tabcay soo kale reer markay sameeyso reerkii waa wax sheerina oo deeyadayo qofkan nolosha la wadaagay waa wax ay ku midoobayaan ubadba meesha imanaya waa la barbaarinaya haddaanad marka ahayn adigu qof u diyaarsan inaad nolol qurux badan design garaysato aad keento yacni waa nolosha way kugu adkaanaysaa soo marka inay iyagu samaystaan platform ama yacni meel ay iyagu qof waliba uu naftiisa barmoodba maxaa kaa dhiman inuu qofku siraado hadday shaqo tahay hadday shaqaad weyday maxaa adiga kaa dhiman inaan ahaan bal isqiimeeyo maxaad adiga dadkan kale shaqo helaya maxaad kaga duwantahay maxaad weli kugu nusqaansan inuu isweydiiyo oo ay nafteeda iyadu qiimeyso dadna meesha ay weaknesskeeda ama yacni hooseynteedu kasoo baxdo ay den ay iyadu kor isaga soo qaato sidoo kale maanta yacni platformyada jiree kala duwan ee onlinenada kala duwan inay wax ku qabsadaan inay ganacsiya bilowdaan oo waayo ganacsigu shaqadu waxaynu ogsoonahay saamiyay waa wax kooban maanta mushahar baad qaadataa mushaharkaaga si kastoo loo kordhiyo mushaharkaaga iyo baahidaadu mar walba waxa badan baahidaada laakiin qofku meesha keliyatuu xorriyad dhaqaale ka samayn karaa waxa weeyaan wax uu isagu gaar u leeyahay oo ganacsi uu isagu gaar u leeyahay taasina waa waxa financial freedom ama ganacsi xor ah uu qofku ka samayn karaa waayo
أسم كل شيء جايبه هدي هل هبين أن أنت صار شيء أونلاين أما كوجدو أما أوفلاين كوجدو يبيسو ودرين كتعدين رقعلها كوم حسابين يسو كلية واحد كتر يسوي شيء كان ينتو لفت زوج كوبوتشوتي لكن حلا جايبه أنا مش هركع قصنتك أما لحدي بلاد إنه هالمر كرلو تحسنوا واح أعد أكابن أو يعني أعد دريمي كرتو مركا وحن أوران لها نفتينا نفتا إذا ينفوها كلابا وحن كلها تلين لها إنو قفك وحي ويسير هذا ودسكو هرومارين كريسا وكو هرومارو كونا دقاقو مركا وما داما أن أركي وحيابا بضان أو إنتان قنعسيقا أنو كو دحجري لطابن كرو أو آن طابتاي نسان إذي شيئا أنيق شقالي أنيقو إيه قنعسيقا مركا إس بربر ديقو ماانتا وحيابا هن قنعسيقا كقاري أيا كبضان يعني وحيابا شقد ينقرأيو شقد مشاهر بانقاتها دبعا أو دينولاش يدي كود دبرا لكن قنعسيقا وحيابا هن كقاري إمدا داير يكوبان وحا كميدا إن آن حقي تقالي آن ماانتا ولول يعني مدير يكوبان آن كوچرين سوكلا وحيابا آد يسو تشيته وحا كميدا هيد إمنك أو بيزنس كان يزور تقليي مدد عن شقين إيه شق هراء وذيبة ولي تنه هذا وابا شقايا رو وقت كوبن بن كتري لكن شق ذا يدي هراء أنت دبس أنا كشقين إيه ولما يعني لقي أقون صن قف وش قذا وناكسن أما دتك يعني وش قذا وناكسن أو واي ودم كان ويسكير تهيس إذا قف قد تك حتى عدي لعبة المرينا يو وحيسكير رجعان تن وحيابها الله ياب كلو حكم إذا ما دام يوش وح سيستم تهاي إنه سيستم كي أنا جي يدير جلنا يو أو يسوع صاري أما كم بنيجا عالمي جاه الله بده بقول ودن جارسي سني وإي أقان صدق إنا كم النقطة تد وجود شقظة بدنا جناس جاس قايب كي أنا يعني يبقين تيدا يو ألعبت أنا سوقيني سو حق دقالة حق عافيماد حق يعني إسقر حين المتكستة إنا بنع والبا وحلا تابن كرو أنا ما أنت كجاري الحمد لله رب العالمين نفتح يومنا كلامنا أنا كل دير رجلنا يعني هرو وصعدا وتهاي دو ضيال تحسنا وحي هاي تشوري عبد الرحمن وأه عبلها كوجن عصدا دن كاسية تكنولوجيا دجار أهان ويب سايت يبيج فيسبوك وحي تشوري يا مرتين وهو هيد برنامج كا هوين كا هي كجن عصية تكنولوجيا دا een oo aanu markaasii ku soo martay qaadnay een jiweeriya waxay soo dejisaa alaabo kala gaar ah oo sida shampooyada kareemiyada kulgeediyada plukaatiga sida idin muqataba een intaasii hadaba hada wadayaal waxaan ku soo afmeereyna barnaamijkeena markaasii haweenka iyo tiknoolajiyada tan iyo kulanti dambe dhamaantayo waniga Saamiya Xasan Reeg iyo jiweeriya Cabdiraxmaan jiweeriya aad baad u mahadsantahay walaalo een kulanti haboon daawadayaal